cbdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya dhowr marna isku soo taagay jegada madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in xilligan uu dalku helo maxkamad dastuuri ah waxa uu dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame wax laga xumaado iyo siyaasad xumo ku tilmaamay in uu madaxweynuhu horkaco arrimaha dastuurka iyo waxkabeddelkiisa tusaalooyin isagoo soo qaadanaya dalal kale waxa uu yidrhi madaxweynaha senegal maki zali ayaa shantii febraayo ee sanadkan baarlamaanka dalkiisa ka ansaxsaday in doorashada madaxtinimada oo la qaban lahaa shanyo tobanka febraayo dib loo dhigo laakiin mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa dacwad ka dhana go'aankaasi u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi oo shan yo tobankii febraayo go-aamisay in aan dib loo dhigi karin doorashada iyadoo amartay in la qabto afaro labaatanka maars oo maanta ku beegan sidoo kale ayaa soddan iyo kowdii maars sanadkii labadakunaaaamaxkamadda sare ee kenya ka diiday madaxweynihii hore ee dalkaasi uhuru kenyaata iskuday uu ku doonayay inuu dastuurka ku bedelo maxkamadda ayaa go-aanka diidmada ku sababeysay in madaxweynaha uu horboodayay wax ka bedelka dastuurka halkii laga doonayay in muwaadiniintu ay horseed ka noqdaan waxaa halkaa ka cad muhiimadda ay leedahay maxkamad dastuuri ah oo laanta fulinta ka madax bannaan iyo in la kala saaro dastuurka iyo danaha shaqsiga ah dhamaystirka dastuurka ee musharixiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa ballanqaadeen waxay ahayd in la qabyo tiro waxa ka dhiman la dhammaystira ee ma ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la bedelo dhamaystirka dastuurka ee musharixiinta uu madaxweynuhu ka mid ahaa ay ballanqaadeen waxay ahayd in la qabyo tiro waxa ka dhimana la dhammaystiro ee ma ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la beddelo dastuurkeennu meelna ugama qorna in madaxweynaha uu wax kabeddelka dastuurka horboodo mana ogola in talada wax kabeddelka ay isaga ka bilaabato ee waa ilaaliyaha dastuurka iyo marjicii ay ku soo dhammaan lahayd haddaba haddii guddoonkii baarlamaanka uu wax kasta ansax yiraa tixgelin waaya dastuurka xeroosaadka golaha iyo habraaca ansixinta dastuurka مدحوينه هنا ومساجد كاسو قد يو لانا دي داي ان دالك محكمة دستوري الله لسو شعب كينا تراد وحبا اي كويا لان وايين سو مسيرك او من موغدو ميران عيا اي هالك او مدحوينه انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه. oo xawaarihiisu yahay abaatan migabi sberecon ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah